kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkaa nagala socotaan waa shabeelle jannel iyo caasimadda jannel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysy oo aad nagu soo birayso h hilmaaman in sabskribka aad nagu taageertid si muuqaalloceynkan oo aadu xiise badan aad halkan uga bogatid maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay sagaaliy labaatanka bishan tobnaad ee oktoobar ee sannadkan labaatan afar abaatan waxaynu soo qaadan doonaa xiisada ka taagan gobolka bariga dhexe iyo xasuuqa yuhuudda ay weli ka wadaan Eh, marinka kize ee falastiin waxaan ku woreynaya khabiir sare oo ka tirsan qaramada midoobey oo lagu magacaabo francisca albanes ayaa maanta waxa ay markaasi walaaca ka muujisay xasuuqa iyo burburka ciidamada yahuudda ay ka geysanayaan marinka khaze ee falastiin iyadoona markaasi sheegtay in wax dusha laga daawan kara aysan ahayn qorshahan yahuudda ay haatan wadaan ee markaasi ah in shacabka falastiniintaa gebi ahaantoodba ay markaasi ceribtiraan albanes oo u doodo xuquuda aadanaha ayaa waxa ay markaasi sheegtay in yahuudda xasuuq iyo dembiya dagaal in ay ka geysanayaan marinka khise ee falastiin isla markaana loo baahan yahay in laga shaqeeya sidii falastiniintan loo badbaadin lahaa haweyneydan madaxa bannaan ee qaraamada midoobey u qaabilsan arimaha uququda aadanaha ee dhulka la haysta ee falastiin ayaa tan iyo oktoobar sannadkii aynu soo dhaafnay waxa ay si joogtaan markaasi si kulul oga hadlaysay xasuuqan dembiyadan dagaal burburkan iyo dilalkan yahuudda ay ka wadaan dhulka la haysta ee falastiin iyo sidoo kale marinka khise ee falastiin iyadoona xitaa marar badan sheegtay in yahuudda ay ugu hanjabeen in ay markaasi dili doonaan dhanka kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee marinka khise ee falastiin ismaciil althawapta ayaa maanta sheegay in in ka badan boqol ba qof oo falastiniin ah in ciidamada yahuudda ay maanta ku xasuuqeen magaalada beytulahya halkaasi oo ay ka geysteen xasuuqii ugu xoogganaa waxaana jira afartan qof oo kale oo markaasi maqan oo aan la ogeen halka ay markaasi ku dambeeyeen althawaabta ayaa markaasi waxa uu maanta sheegay in ay jiraan sidoo kale boqollaal qof oo ku dhaawacmay xasuuqan burburkan iyo dembiyadan dagaal ee maanta yuhuudda ay e markaas e ka geysteen magaalada beytulaxya ee woqooyiga marinka khaze ee falastiin kuwaas oo dhaawacyadooda loo qaaday isbitaalka kamaal cadwan iyadoona isbitaalkan ciidamada yuhuudda maalmo ka hor ay markaasi burburiyeen saraakiishii caafimaadka ee ka shaqaynayey dhammaantood ay markaasi afduubteen waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in shacabkan dhaawacyada daran ay soo gaareen in ay layihiin dhakhaatiir halkaasi ku daaweyso ciidamada yuhuudda ayaa waxa ay markaasi duqeeyeen oo ay beegsadeen dhismayaal ay ku sugnaayeen in ka badan laba boqol oo qof sida wararka aynu ku helayno waxaana jiraa in ka badan siddeetan iyo saddex qof oo markaasi la sheegay in iyaga oo nool ay halkaasi ku aasmeen kadib markii yuhuudda ay burburiyeen dhismayaashaasi dhanka kale xesbulla waxaa maanta ay ku dhawaaqeen in sheekh naciim kaasim uu markaasi yahay hogaamiyahooda wadaadkan ayaa markaasi ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee xisbullah waxaana haatan uu markaasi bedelay sayid xasan nasrallah oo horey u soo hogaamiyey muqaawamadan islaamiga ee wadankaasi lubnaan nasrallah ayaa dhammaadka bishii sagaalaad ee sebtember ee sannadkan aynu ku guda jirno waxa uu ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo yahuudda ay kula egteen caasimadda bayruud ee wadankaasi lubnaan waxaana jira sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan xisbullah oo yda bishaasi sagaalaad ee sebtember ay ku beegsadeen koonfurta caasimadda bayruud ee wadankaasi lubnaan war qoraal ah oo xisbulla markaasi kasoo baxay ayaa lagu sheegay in sheekh naciim kasim loosoo doortay in xilkan uu markaasi qabto maadaama uu yahay shaqsi u qalma shaqadan xisballahna ku hogaamin kara guulo la taaban karo waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in dhammaan madaxda iyo dagaalamayaasha xisbullah iyo taageerayaasha muqaawamada islaamiga ee wadankaasi lubnaan in ay taageero la garab taagan yihiin sheekh naciim kasim xiligan oo yahuuda markaasi lala dagaalamayo tani ayaa sidoo kale ku soo aadaysa xilli yuhuudda ay ku guulaysteen in ay dilaan hashim safiyidiin oo isna markaasi ahaa hogaamiyihii loo saadaalinayey in uu beddeli doono sayid xasan nasrallah kaasi oo duqeyn diyaaradeed ee yuhuudda markaasi ku dileen bilowda bishan tobnaad ee oktoobar ee sannadkan aynu ku guda jirno sheekh naciim kaasim oo toddobaatan iyo kow sanna jir ah ayaa waxa uu ka mid yahay wadaaddada shiicada ee waddankaasi lubnaan waxaana sidoo kale uu xiriir iyo wada shaqeyn uu la leeyahay madaxda ugu sarraysa ee dowladda e dalkaasi iraan nacim kasim ayaa waxaa haatan uu markaasi doonayaa in sidii sayid xassan nasarallah uu u hogaaminayey xesballah in si la mid ah uu markaasi u hogaamiyey xubnahan hubaysan weliba xilligan oo yahuudda markaasi ay la dagaalamayaan saddex jeer ayuu kasoo muuqday warbaahinta iyadoona sidoo kale markaasi marar badan uu halkaasi kasoo jeediyey hadallo uu kalsooni markaasi ku gelinayo dhammaan inta taageersan xesbullah iyo dhammaan inta kasoo horjeedo yahuudda haatan isku dayaysay indulan iyo weerar ay ku qaadaan koofurta wadankaasi lubnan waxaa sidoo kale sheekh naciim kasim uu xilligaasi xaqiijiyey in dagaalamayaasha xizbullah ee madaxdooda iyo sidoo kale hubkooda in wax saameyn ah aysan kasoo gaarin weeraradii iyo duqeymihii xooganaa ee yahuudda ay markaasi la eegteen bilooyinkii aynu soo dhaafnay waxaa sidoo kale sheekh naciim kaasim uu hadalkan soo jeediyey xili xisbullah haatan madaafiic gantaallo iyo diyaarado daroons ah ay si joogta ugu weerarayaan agaga yahuudda lagu degaameeyey xuduudda lubnaan eyo dhulka waqooyi ee la haysta ee falastiin sheekh nacim kaasim ayaa sidoo kale sheegay in dagaalamayaasha xisbullah aysan ka bixin agagii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen ee xogo ee koonfurta waddankaasi lubnaan halkaasina ay kula dagaalamayaan ciidamada yuhuudda ee isku dayayo in dulaan iyo weerar dhanka dhulka ah ay markaasi soo qaadaan iyadoona uu markaasi xaqiijiyey in xubno badan oo ka tirsan ciidamada yahuudda in halkaasi ay ku xasuuqeen ilaa ay xilligana yuhuudda ay ku adkaatay in ay qabsadaan magaalooyinka tuulooyinka iyo degaanada hoos yimaada koonfurta waddankaasi lubnaan sheekh nacim kasim waxa uu markaas ku dhashay caasimada bayrod ee dalkaasi lubnan sanadkii oyootydii waxaana uu kasoo jeedaa koonfurta wadankaasi lubnan waana shaksi markaas kasoo tirsanaa xisbiga amaal oo ka mid a xisbiyada caanka ah ee wadankaasi lubnan sanadkii aiyotta oaaakii ayuu ka baxay amaal xiligaasi oo kacdoon islami ah markaas ka, mar ka bilowday wadnkas iran oa hrnsodalaa aim widokasoo aybaatay saasida xubnaan hubeysan ee muqaawamada islaamiga ee wadankas lubnan ee xibuawaaa taageer ka haysta cidamdaaaaa laamigee dalkas iran sagoodole kasoo qayb aatay dagaalkii dk ee yahdrlala galay yes, iigii dulaank weerarka uqadenw sanadkii yodii sheekh naciim kaasim waxaa loo soo magacaabay in uu noqdo ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbullah xiligaasina waxaa xisbullah markaasi hogaaminayey alah u naxariistay cabaas almusaawi oo ahaa xogayaha guud ee xubnahan hubeysan ee dalkaasi lubnaan kaasi oo ciidamada yahuudda ay duqeyn diyaaradeed markaas ku dileen sheekh nacim kaasim ayaa xilkan sii hayey iyadoona sayid xassan nasrallah loosoo magacaabay in uu xilkaasi qabto sanadkii kun sagaal boqo iyo sagaashan iyo kowdii waxaana uu marar badan ka soo muuqday waraysiyo uu la yeeshay warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta caalamiga ah isagoona ka hadlay diyaar garowga iyo dagaalka ay markaasi ku jiraan xisballah waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey oo sidoo kale saxaafada la hadlay isla markaana xaqiijiyey geerida sayid xasan nasralla markii ciidamada yuhuudda ay duqeynta diyaaradeed ay markaasi ku dileen oktobar dii sheehnacim aasim waxa uu kasoo muuqday warbaahinta isagoona markaasi u xaqiijiyey caalamul islaam in xisbullah awoodoodii aysan markaasi meesha ka bixin welina ay xoogan yihiin dagaal adagna ay markaasi la geli doonaan xubnahan hubaysan ee cidamada yuhddee isu daya induln yoweerar yusoadhanka kale dowlada iraan ayaa maanta waxa ay markaas ku dhawaaqday in ay kordhisay miisaaniyadda loo qoondeeya ciidamada militeriga ee wadankan sida dowlada tehraan ay markaas ku dhawaaqday lacagtan tirada badan ee loo qoondeeyey ciidamada trig ee wadanksi iiraan ayaa waxa ay kusoo aaday xilli haatan xiisad ay ka dhex taagan tahay tehraan iyo sidoo kale yuhuudda kadib weerarkii dowladan midigta fogee netanyahu u hogaaminayo ay ku qaadeen qeybkamiwadnkasi iran sabtidii anu soo dhaafnay fatima muxajirani oo u hadashay dwlada e wadankaasi iran ayaa waxa ay sheegtay in haatan boqol kiiba laba boqol in la kordhiyey miisaaniyadii ciidamada militrig ee wadankan iran waxaana hadalkan ay kasoo jeedisay warsaxaafadeed ay suuiytmarkaas kula yeelatay cimada thraneearan dhanka kale xubnaha xuutiyiinta ee dalkaasi yeman ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in diyaaradood daroons ah ay ku weerareen xarumo istraatiiji ah iyo warshado ciidamada yahuudda ay ku leeyihiin caasimadda askalan ee xuduudda marinka kise ee falastiin waa dhulka koonfureed ee la haystay ee falastiin xubnahan ansaarullah <coughs> ee ka dagaalama waddankaasi yemen ayaa waxa ay markaasi sheegeen in weerarkan uu ahaa mid ay ku guulaysteen iyadoona diyaaradaha daroonska ay ka gudbeen qalabka difaaca hawadda ee yahuudda burbur xoog lehna ay markaasi ka geysteen dhulka koonfureed ee la <laughs> haysta ee falistiin ciidamada militeriga yahuudda ayaa weerarkan xaqiijiyey iyagoona dhanka kale warkooda ku sheegay in aanu jirin wax khasaaro ah oo markaas kasoo gaaray weerarkaasi balse waxaa wararku ay tibaaxayaanba in diyaaradaha daroonska ay markaasi geysteen khasaaro xoog leh dhanka kale ra-iisul wasaaraha yahuudda benyamin netanyahu ayaa waxa uu maanta markaas sheegay in uusan kasoo horjeedin heshiis xabajoojin ah oo temporary ah ama aan joogto ahayn waxaana hadalkan uu u xaqiijiyey warbaahinta yuhuudda saraakiil sare oo ka tirsan dowladda xagjirka ee yahuudda ayaa waxa ay iyagu markaas sheegeen ama ay taageereen hadalkii uu soo jeediyay william barns agaasimaha guud ee ciidamada sirdoonka ee dalkaasi maraykanka ee c iye da kaasi oo sheegay in haatan ay ka shaqeynayaan heshiis xabijoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah oo dhowr maalmood dhaqangelayo kadib kulan oo markaasi la yeeshay agaasimaha ciidamada sirdoonka yuhuudda ee muusad iyo wasiirka wasaaradda arimaha dibadda ee dowladda qataar wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in madaxdan ay soo jeedinayaan heshiis xabajoojin ah oo labaatan maalmood ah waxaana la doonayaa in sideed isra'iiliin ah oo lagu haya marinka khase ee falastiin in xamaas ay soo daayaan ayna ku bedashaan boqolaal falastiiniin ah oo markaasi ciidamada yuhuudda ay ku hayaan ayna ku dhibaateynayaan xabsiyadooda ha yeeshe xamas ayaa la sheegaya inay ka soo horjeedaan soo jeedinta caynkan iyagoona dalbanayo in marka hore yahuudda ay joojiyaan duqeymaha iyo weerarada iyo xasuuqa iyo burburka ay ka wadaan khaza iyo weliba in haddii heshiis xabir joojin ah iyo mid maxaabiis dalshe ah la gaarayo in ay qasab tahay in heshiiskan uu markaasi noqdo mid waaro oo permanent ah dhanka kale xubnaha xesbullah ayaa maanta saddex diyaaradood oo noocan duuliyaha lhayn ee daronska waxa ay ku weerareen ciidamo yahuudi ah oo isku aruursanayey isla markaana ku sugnaa aagaga yahuuda lagu degaameeyey ee manara kafru jaladi iyo sidoo kale ee aagga loo yaqaana zaared ee dhulka woqooyi ee la haysta ee falastiin ciidamada yahuudda ayaa ilaa xilligan ka gaabsaday inay ka hadlaan khasaaraha rasmigaah ee kasoo gaaray weeraradan iyadoona xisballah ay markaasi sheegeen in diyaaradaha daroonska ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee yahuudda ayna ku dhaceen halkii uu bartilmaameedka ahaa waxaana goobtaasi ku baktiyey kuna dhaawacmay ciidamo badan oo ka tirsan militeriga yahuudda sida ay sheegeen sidoo kale shan gantaal ayay maanta xubnaha xezbulla markaasi ku garaaceen qeybo badan oo ka mid ah hagaga yahuudda lagu degaameyey xuduudda lubnaan iyadoona markaasi ee gantaaladan saddex ka mid a ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada waxaana lasoo tabinaya burbur xoog leh oo ay markaasi geysteen dhanka kale ciidamada militeriga yahuudda ayaa maanta waxa ay markaasi xaqiijiyeen askari shan iyo labaatan sane jir ahaa oo yuhuudi ah kana tirsanaa ee guutada conton iyo labaad ee ciidamada yuhuudda in uu u baktiyey dhaawacyadii darnaa ee kasoo gaaray weeraradii barakeysnaa oo xamaas iyo muqaawamada falastiin ay kula egteen koonfurta marinka khaze ee falastiin octoobar sagaal tobankeedii ilaa ay xilligan yahuudda waxay leeyihiin toddoba boqol iyo toddobaatan iyo laba askari oo ka tirsan ciidamadeenna ayaa ku baktiyey dagaalada iyo weerarada muqaawamada falastiin ay kula egteen marinka khaze ee falastiin iyo sidoo kale koonfurta waddankaasi lubnaan iyo gudaha dhulka la haysta ee falastiin tan iyo octoobar toddobadeedii ee sannadkii ayna soo dhaafnay balse waxaa hubaa la in kumanaan askari oo ka tirsanaa ciidamada yahuudda in ay ku baktiyeen ayna ku dhaawacmeen weeraradii barakeysnaa oo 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 muqaawamada islaamiga ee lubnaan iyo sidoo kale muqaawamada falastiin ay kula egteen dhulka la haysta ee falastiin xuduuda lubnaan iyo marinka khaze ee falastiin balse yuhudda waxay qaranayaan khasaaraha rasmiga ah ee ilaa xilligan kasoo gaaray weeraradaasi waa taa intaas <muchos> ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka bariga dhexe oo aad kala socoteen shabeel channel iyo caasimada channel fallan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso ah hilmaaman in sabskribeka aa nagu taageertid si muqaalo ceynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid tan ismaqalkeena xigan waxaan idi leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo aada u xiisa badan